السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وانا اكسان داوة ديال كسو دوادة برامج كردب كهدل قيبتان وحينو كو ايجينا سرقال كاترسانا عيدان كي حلقي دولدي مدحوين سياد برا او لوح راي دلك مرايكان كاكاسي او لوح هايست دنبيا كالدوان هدوا كوما سرقال كان دنبيا دا او قيستي حقابو كاك قيستي محايتا هاي سوابتا حلقان مرايكا اللوح راي يا كدن بايا حرقيسا arimaha sayan ee gudoon hadduu ee baha wadro ogolaado dhowr 15 daqiiqo ee foodin ugu soo hayaa waxa dhinaca ka fadhiya jaamac galad oo isagu arimahaasi aan wax ka waydiin doono jaamac soo dhow ma sha Allah bismillah waag maraykanka mid kamid ee saraakiishi sarsare ee dawladdi kaanka ee maxamed siyaad barre ayaa maraykanka lagu xiray dawladdi Soomaaliya ee bisirgaalkani waa kuma بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غودهام ابو الصوماليات ميل كاستاي جوغان waxaan leeyahay salaam allah alaykum in marka de la fiiriyo sirgaalkan waxa qayb ka ah saraakiil badan oo xilal kala duwan ka soo qabtay in ciidamadii qalabka sideeyay Soomaaliya kuwaasi oo de xilliyadii uu dalka xukumeeyay kacaankii uu hoggaaminayay Jaalib Xasan Siyaad Barre qayb badan ka mid ah in tacadiyo ka geystay ciidamada saraakiisha hoggaaminaysa de niwaliba markay xil loo dhiibay dalkiina colaadi ay ka bilaabatay aqligiisi umbu ku shaqeystay oo wuxuu doono ayuu nina sameeyay nina dadkiisa iyo dalkiisa ayuu ma aragtay to intii tabartii iyo kraankiiba ah yaa u turay marka ninkan waxa lagu magacaabaa Yusuf Cabdi Cali Colonel Tuke ayuu ku magac dheeraa waxa uu kamid ahaa saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya qaybtii gobolada Waqooyi gaar ahaan gobolka Waqooyi Galbeed ee xarunteeduna ay ahayd Hargeysa saraakiishii ciidanka Italiyaashii guutooyinku kamid ahaa gaar ahaan guutashanaad guuta leeyahay oo xukumeeyay sargaalkan markii burburkii uu dhacay saraakiishu isku mid ma ahayn ninkii wax qabay oo dhan waa isogaa big buuro waa baxsaday kanada uu ka dhacay isaga iyo saraakiil kale in sirgaal deecaan ah oo la yaqaano nawu aha in markii uu kanada tagay halkaas ayaa dad kamid ah deegaanka qaraabada iyo ehelkii uu dadkooda dhibaateeyay yaa ma aragtay to in xogtiisii helay kadib dacwad baa laga gudbiyay waa 92 markii dacwad laga gudbiyay waxaa dhacday in ma aragtay to ay dawladda Kanada ogaatay kadibna dawladda Kanada ay dalkeeda ay ku amartay inuu ka baxo kadib markii uu ma aragtay to kiiskaasi uu u soo muuqday warbaahinta ka hadashay waa ma aragtay to waa uu adigu jahawareer buu halka ka bilaabay wixii xilliga ka dambeeyay 2009kii saraakiil badan oo ciidankii qalabka sideeya Soomaaliya ka tirsanaa oo isugu jiray military iyo police ayaa laga daba dhiilay dhaansaday oo maxaan ku leeyahay galbeedka wadamada reer galbeedka qaarba dacwad kulba dhinac laga gudbinayo kuwa lagu helay iyo kuwa lagu waayayba marka isaga waa sargaalka kaliya ee ilaa iyo hadda marka la fiiriyo maxaan ku leeyahay to la dhihi karo waxa lagu helay yaani eedeymihii loo soo jeedinayay oo lagu xukumay xukun mar lagu riday 2019kii aanu maleen inay ahayd xilliga ayada lama xirin marka hadda laakiin xabsiga loo taxabay marka Colonel Tuke waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababar ku soo qaatay dalka Mareykanka horaanta sanadkii maartii 80-yadii tababarkaasi markuu soo dhameystay taliye guuta ka noqday gobolka Waqooyi Galbeed ee guutada shanaad gaar ahaan degmada Gabiley la yiraahdo ayuu taliye guuta ka ahaa ciidankii fadhiyay waa halkaas uu ku aroorayo maxaan ku leeyahay kiiska ama gal dacwadeedka laga gudbiyay degmada Gabiley baa saldhigeeda u ah yacni dhibaatooyin ka geystay ilaa dad 30 gaaraya oo wax la dilay iyo wax maxaan ku leeyahay la dakhray iyo wax la jir dilay iyo isugu jira yaa loo haystaa marka wakaasa maxaa xilliga ku soo beegay in la xiro xabsi loo taxaabo kiisku horta ma aha mid hadda socda sanadii 2006-dii yuu wuxuu ka helay dib u dejin dalka Mareykanka kadib markii yani maartay xaaskiisu ay halkaas ka heshay dhalashada
تجتان كيسي مريكان كا يو وحا بركا ان كيس كيسي هوري ايه ماشي اللي يلاهدو ماشي اللي يلاهدو كندا كندا يا اس وافقي ومركو ماشي تجي شقو باللابي شقادي مركو باللابي قفلة دبس عضو او كيسس كيا لامبو اها قفكي مركا دي كيسس كيا لامبو اللي اقاذي ورباهنتي مريكان كا ورايستي سقط تاكسي أوبر أولا يا ورئيسي اللقاء قاضي إن مركي دم بحال أركي ودم بنتي اللي أجاذي إن يمكن فرلك لجوء هذين أيوه وكل قليه يدو الرياض راع يعني ماركتي إن هي ذها إن ده بقولك أمريكانكو أي سمايين رياض راع ودي يكوهلين ودم بنتي وحلا وده شقدي باللقاء إيري أوبر إن فيرجيني وكش قيني shaqadi markii laga eriyay intii looga ma hadin wala si daba socday kolba maalin walba wax un baa la weydiinayay oo inta uu la daba socday markii dambe ugu dambeyn sanadii 1987 jirdil uu u geystay baa la yiri wiil daayir ayaa lagu helay oo heladiisi iyo qaraabadiisi ay maartay tacaddeemahoodii iyo waxoodii ay geeyeen igaarkaas markaa shirdilkii iyo dhibaatadii uu u geystay yaa waxaa loogu xukumay $500,000 oo magdhow ah inuu bixiyo oo jirdilkii wiilkaas ha wiilkaas jirdilkiisa yahay waad halka markay xaal marayo ee mooji lacagtii waa la bixiyay waan wala farmaajo shoo bixiyay soo la sawiray Soomaar waad waa dhaxaysa Mareykanka markuu tagay een isaga iyo farmaajo oo isla sawiran yaa aad loo warwareejinayay يعني ليه مدحوني دلك وحولا سوريني هاي نندم بيلو هو أنت العقل وجه أنت اللجوء حكومة قارو حيل هاي العقدة يعني بحكي بحنا يا دولة الصومالية يا بحكي بحنا إسا أظن وحبي أنا سيد حقيلي إن حكم كاسي لوجا ما حرم دوان أيام مركلة وها مركل لجوء صد العي هذنا ضد إلى صدون قاري أو كله أو ليه يعني كون شد دلك قبلي يتعديه يدلك سقطشلا لوجستي كيس كاسة هذا لوحري باريتان باكوس على باريتان كاسويه أكون متيستنا دي كل بقول الأركي دونا لكن هذا كيس كاسي إلى صدّن قف أو هي قبليه أو أتليه جوته كأها أي كيس كذا هذا ما رتاه الله هيستا كي ويل كا قاربو هاي حكم كيس وارد عاي كان يمرك وا كيس كلا أو كم رح بنان كيسكا وانا بدي هيك كيسس كو امرك كان دما دو كلا دبي يالا وكاسا وا جمع ادو ما سنت هي دنبيدن هذا لو ايدينيو ما اسكرتي خيلغا اسغا او تليا او هاي هوس امني سبا غيسي مس اسغا لو ايدينيا انو غانس كو غيستي ما اسو تليا غوتو اها وحنا غانتيسا نو كو غيسان كرا غانتيسا و كو غيسان كرا ما حنكو هذا امرنا و كو بخين كرا labadaba marka deed isaga hoos imaanayaan isaga aabaleeyeen sababtoo ah ciidanka adu aad xukunta haddii amar ku bixiso inay dadka laayaan oo ay dadka dhibaateeyaan oo dadkii ay ahayd inay difaacaan ee ay canshuurtooda maxaan ku leeyahay ay to qaadanayeen mushaarka looga dhigay markaad ku amartay inaad layso inay laayaan de ninkii geysteena qaybtiisu leeyahay gacantisa ku geystay ki amarka bixiyayna ده اسمه واقعيت يسوي لنا يا مركل لبعض النعبة وين نقوم كرتها أنا إلهي بنجوك وح حالك يسوي هاي لكن هدو أمر كبحيي أمر كهدو بحيي ويا لنا يا غيب دنوب تكملنا سواء قرر ومسؤولية دي بكين يس يو محاكو يا هذا يتوه جامين تي عيدنك وهدو له دينه وادينه يين هدو له داينه وادينه يين مركل wuxuu adeegsaday ikhtiyaar isagu u leeyahay oo ciidankii uu xukumeeyay masuuliyadiisa hoos imaanayay oo ku fuliyay waxaan filayaa inuu qaybtiisa yeelan doono inkastoo Alle ilaahay walaalta zero wa zero wasiirada oo kale oo yaani nafna aysan naf kale dambigeeda qaadeynin hadana masuuliyadda hoggaamineed ee isagu go'aan qaadashada leeyahay ma aha mid la fududeysan karo hadii lagu dhaho qof bili aadana dil laakiin loogu amro waa macaasi way dunubad ku galeysa taa inaad gasho ma aha laakiin xagga militaryga iyo shuruucda bani aadamku ay dhigteen kan wax amray iyo kan la amray mid loo dambiga dhinaciisu yeelanaya ya shariicada islaamku na dii kulli meel aad bay iska taagtay okay marka labada qaybood ba waa suuragal inay qayb ka tahay gal dacwadeedkan lagu haysto hadda Colonel Tuke en saraakiil badan dad badan
oo maxaan ku ilaahday to dadkii dhibaatooyinka geysanay saraakiisha ciidanka xogga dalka Soomaaliya ya maxaan ku ilaahday to de wajireen aadiyad wa maadaama Mareykanka ay tamaasha lagu xiray oo hadda dacwadahan lagu soo oogay iyo eedeyahan loo haysto muxuu mudan kara oo waxa weeye noqon kara waxa weeye ciqaabta ma inuu magdho bixiyo ma in xabsidaan lagu xukumo maya oo karta dambiyada loo haysto iyo ciqaabteeda horta Mareykanka dambiyadiisa qaabka ay xukumaan iyaga garanaya waa tacadiyo iyo maaragtay to adigu muhiimadda hadda ay leeyihiin waxa weeye in ay maaragtay tusiyaan oo ay muujiyaan adduunka tusaan qof kasta oo dambi gala meeshu dooni ha ku gale in cadaaladda wajahayo iyo horta muujinayaan markii intaa laga yimaado haddii lagu helo kiisaska cadeymahooda la helo waxa waaye sanado xariga ayuu mutaysanayaa oo de magdhow haddii la yidhaahdana magdhow de dowladda Soomaaliya uma bixin kartaba xataa bal iska daa aduu mooshi aanu hadii qaab qabiil in lagu aruurin doono laakiin umarayn maayo hadda magdhow in lagu xukumayee waxa uun lagu xukumi sanado xarig ah ama ha ahaa ha dheeraadaan ama ha yaraadaan sababtoo qof afrikaan waxba haysanin oo meeshii uu ku xoogsanayeyna maxaan ku dhahay to loo diiday oo la yidhi dambiila tahay oo wax shaqo u hayaba isa jirana cayda iyo kabista Mareykanka ku jooga Mareykanka lacagta lagu xukumayo inuu isa keenayn oo ogyahay qofkan de recordkiisa way hayaan qolyahan maaragtay maxkamaddu marka muhiimaddu waxa ay tahay in haddii lagu helo dambiyadan ama loo haysto in uu lagu xukumi doono sanado saraakiil badan oo waxaa ka mid ahaa dadkii dacwadan lagu soo ogay alla naxariistay in madaxweynaha ku xigeenka hore ee Soomaaliya maxaa Cali Samatar ka mid ahaa oo de taliyaha guud ee ciidankana malaha ahaa wasiirka gaashaandhigana mar soo ahaa xilal badan soo qabtay saraakiil taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku dhintay Muqdisho mid ka mid ah taliyayaashii hore General Maxamed isna Kanada tagay oo aan malin inay xijaar iyo isla socdeen tuke iyo isna waxaan ku dhahay waa lagu soo oogay yacni saraakiil boqol aan ka yarayn baa maaragtay yaa la dacweeyey laakiin ninkan un weeyaan waxa wax lagu helay saraakiisha marka Soomaalida saraakiishii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa dhammaantood eedo iyo dembiyo ay galeen baa jiray oo maxaan ku yidhahdaa haddii lagu dabagalo mid ka badbaadahaya ma jirin marka mid baxsado oo nasiibkiisu badbaadiyo iyo mid maxaan ku yidhahdaa lagu qabsadaba dee waa nasiibkooda marka sargaalkani wuxuu ka mid ahaa saraakiisha nasiibkooda xumaaday kuwii burtinle iyo maxaa ku garowe ilaa iyo qardho ilaa iyo gaalkacyo inta u dhaxaysa ilaa iyo boosaas inta u dhaxaysa dukum daawada ka dhigay xilal bay hayaan hadda iyagoo saraakiilahooda waxaa ka mid ah Maxamed Kaahin baa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ha Allahu naxariistay dhaga weyna ka mid ah saraakiishii howlgallada aaga ka dhacay xilligii SSDF la dagaalamay marka saraakiishu noocay doonaan baa han noqdaane yaacni waxa weeye nin walba caqligiisa iyo garaadkiisa markii la diray midna waxba ku darsanayay oo xaasidnimo isaga u dheer buu ku sii waxaan midna inuu dadkiisii iyo waxaan u yahay dalkiisiiba ogaa oo uu awtureeyey kii marka dembi weyn galay iyo kii kaleba dee allah kala xisaabtami doona qofna bidaac yacni hadda lama ogaan karo dhab ahaan dee hadda 30 qof iyo waxbaa loo haystaa tacadiyadood kumanaan kun inay gaadhayaan baa laga yaabaa yaa og qof walba dembigu geysta ilaahay baa kula xisaabtami doona oo caadil ah aad uma sii jiraan waa dabada yar qodobkan intaas aan ku soo gabagabeynaynaa tan kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.